İdilme ya, açılsın ha İdoşra. İdilme ya, açılsın ha İdoşra. İdilme ya, açılsın ha İdoşra. Masala rami, oski bilame, darbe
Thank you.
umada soomaaliyeed dhamaantiina wali faraane in liis cafiyo maadaama bil ramadaan in hadhamaatay geek maaligiid ee ta cid alle cid wali in is qabto umada soomaaliyeed in is cafiyo meel walba ay roobto ilaahayna wali warsadaane umada in ilaahay dhibka ku saaro in cadawga qawaarijta dalkun dadkun dhibka ka hayoona wali ilaahay in ku tuugana in umada ku qabado ciidamada dhamaantiina soomaali meel biyo roogan wali rajeena insha Allah taala in iyo juhdi geliyaan sidii cadawga dalka leen ku tirtirafaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أرسلها ليس مانك.